وفدي وهجامين أيه وسيرك خيرات كبيها سوماليلان وهي وهليان حلدمانة كتير سنقولها جورتي سوماليلان أيه سو قاري مجال هذا لاسعانو أنا ففك وراي مجال هذا لاسعانو كجورتي جي ما ملك قبل كصول يكن دقم هذا لاسعانو طريها قيب تبوليس كقبل كصول يضون سود وين كديب أي وفدي جوك عثمان تيجان كتكرق أشيد قبل كصول يود حيسب ما ملك قبل كبت وفدي جن wasiirku hoggaaminayo ay weheliinayaan maamulka gobolka Sool ayaa booqday ciidamada qaranka Soomaaliland ee jiidda hore iyadoona kelmad uu halkaas ka soo jeediyay wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland saraakiisha ciidanka qaranka iyo dhamaan ciidanka qaranka ee Soomaaliland ee halkan jooga waxaan salaan aan kaga wakiilahay madaxweynuhu isoo faray inuu aan idin soo gaarsiiyo marka uu horay salaanta madaxweynuhu soo faray ee ciidanka inaan soo gaarsiiyo ah iga gudoona qodobka labaad ee aan halkan u imid waxa weeye waxaan ahay xukuumadda iyo dawladda shakhsiyaadkii ugu horeeyay ee soo gaaray halkan ayaanu ka midnahay ragayagani sababtaan halkan u nimid waxa weeye marka uu horay salaanta inaan xogogaal idin la noqono oo aanu xaaladda idin la eegno iyo sida xaaladda guud ee dalka iyo ciidamaduba yihiin ciidanka qaranka anigu marna waa baqayo ciidan aan xogogaal u ahay waqti fara badanna aanu soo wada shaqeynaynay waayaha iyo waqtiga iyo waayo aragnimada ay leeyihiin aan garan karo hadday tahay inay siyaasadda hoggaamiyaan iyo hadday tahay inay dagaalka hoggaamiyaan labadaba degrow farinta aan diraya mar labaad waxa weeye caasimada garow ee ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland uba socdo mana doonayno inuu dhibaato u geysto dadka deegaanka tikan laakiin ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu xaqiijinaya dadkiisa iyo umadiisa Soomaaliland iyo xuduudkeedaba si nabadgelyo intaasii kadib wafdigan wasiirka ayaa kulamo gaar-gaar ah la qaatay odayaashii waxgaradka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyagoona ka wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa deegaanka waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan maamul hore u joogay haddii aan mid cusub baaymi kulli anoo maayay filaas aan waxan balan qaadiya kulli Tukaraq markii hore qorshahan ugu ma jirin nalal soolarka cadceed ku shaqeeyay oo istaraatiijiyada laamiyada lagu xiro oo noo soo socda oo markii horaan sii qorsheynay inaan qorshihii Tukaraq ku darno oo weliba dhul kale aan ka soo jarno aan hore ugu tala galay odayaal aad iyo aad baa mahadsantihiin in yar haddaan idinka warano socdaalka yar waxa kawka horta inaynu iswareysano inta badan de rag deegaankoodii yimid baynu intaa waa wada hadlayna waana garanaynaa waxyaabaha qaar wixii aan dhaafnana inaan nagu qabtaan anaga socdaalka iyagu waa iswareysi wafdiga uu hoggaaminayo wasiirku waxay u socdeen inay u kuul galaan xaaladaha dhabta ee ka jira deegaankan hadday tahay xaaladaha arrimaha bulshada iyo amnigaba inuu ka dhageysto oo wuxuu indhihi isku arkay waxa kale uu ka dhageysto afka odayaasha deegaanka iyaguna ay ka waramaan baahiyaha deegaanka jira si faahfaahsan ay wasiirka iyo waftigiisa ugu soo bandhigaan waxyaalaha xaqiiqda ah ee ay rabaan in maanta xukuumadu ay ka qabato deegaankan haddana waxaan hadalkii xabaanagu taas ku sii tiigan maayo raalina way idin karnay waan idin soo dhaweynay wax xumaan ihiin inuu ma kala jirto annana xumaan idin ma hayno xoogaa dan halka ka soo baxo hadii anigu ilaa maanta iyo maantaan garaacsaday waxaan arki jiray marka maamul isbedelo ama madax timaado annagaa waxaa qabanayna kuwii hore wax ma ahayn idinkaa wuu annagaa wacan waanu arki jirnay haddana waxaa qaar jiray qaar aan waxbaba ka dhicin waanu arki jiray iyadan aan waxbaba ka soo dhicin haddii aad tihiin sida aad noogu waramaysaan kuwa wax bixinaya kuwa wax qabanaya kuwa wax qoraya kuwa na soo dhaweynaya kuwa dadka iyo maatada korinaya wax u qabanaya haddaad tihiin waa idinku soo dhaweynay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wafdiga ballaadhan ee nooga timi jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayo wasiirka
Saleeban Yuusuf Cali Koore marka ugu horeysa waa soo dhaweynayna waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamca furan iyo wada dhalasho waxay la tahay saaka tuqarraqida meeshii tolkeed marabay martay meel kale uma go'ayso meeshii tolkeed maray bay martay horta meel kale uma go'ayso maamulada qaylinaya ee hadlaya magaaladan waa magaalo dhulbahante waa degmo gobolka sool ka mid ah waa yimaadaa isbedelku wax ku cusubna caalamka maaha wax somalilan iyo dhulbahante iyo puntland ku cusubna maaha meeliba waqti dheer baynu soo taariikhdaas soo taagnayn wax laga fajicino maaha sababta keentay maanta in ciidanku meesha yimaadaana waxa weeye waa sababa dadka ka yimid somalilan dadkii dhulbahanti ee deegaankan deganaa ayaa ugu mudnaa sababaha ciidanku u yimid meesha markii dadka deegaanku malaha intaad isu timaadeen baydin odhan war noo kaalay ah laakiin dadka magaalada degan tukaraq boqolkiiba lixdan iyagoo qof qof way nala soo xidhiidhiyey qof kastaa dhib uu sheeganaya falaydhiyaalaa soo xidhiidhisay godqaboobaa soo xidhiidhisay boocamaa soo hadlaysay baarbuuro wadal baa soo hadlaysay cid kastaa waxay sheegayeen in loo haysto cudhaadh mawlid cali star tv laascaanood